ardayda wax ka barata jaamacadda Golis Burco gaar ahaan kulliyadda barashada medicine-ka ayaa hawlgal caafimaad oo tabarucaad ka fuliyay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Ardaydan oo ay hoggaaminayaan mas'uuliyiinta jaamacadda Golis iyo dhakhaatiir khabiir ku ah caafimaadka ayaa shaqadan caafimaad u qabtay si taxaddar iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay, waxaana fursadaasi ka faa'iideystay ilaa 170 qof oo ka mid ah dadweynaha reer Qoryaale. Shaqadan caafimaad ee jaamacadda Golis u qabatay dadweynaha reer Qoryaale ayaa waxa ugu horreyntiiba ka warbixiyay Dr. Saciid oo hoggaaminaya dhakhaatiirtan wax ka barata jaamacadda Golis iyo operation managerka jaamacadda Golis Farxaan Caynab, iyadoo ay si weyn hawshaasi u soo dhaweeyeen dadweynaha reer Qoryaale. Maanta waxaa nagu soo booqday degmada Qoryaale dhakhaatiir ka soconaysa jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer. Dhakhaatiirtaasoo halkan maanta ay noogu yimaadeen u soconaya si ay u ogaadaan xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Qoryaale. Dhakhaatiirtaasi waxay maanta dawooyin siiyeen dad gaaraya ilaa 170 qof. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirta jaamacadda Golis ee maanta nagu soo booqday halkan si ay dadkooda abaaruhu ay saameeyeen ee dhibaatada caafimaad ay hayso ay ugu soo gurmadaan oo ay la socdaan xaaladooda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Halkan haddaan ku suganahay waxa weeyaan waa degmada Qoryaale, waxa weeyaan waa aniga iyo tiim ka socda jaamacadda Golis faraxeeda magaalada Burco, tiimkaasoo ah tiim medicine-ta hadda ku jira semester 4-na ah. Tiimkaas hadda waxay ka wadaan hawlo baaritaan caafimaad oo isugu jira daawooyin ay bixinayaan dadka oo wax weeyaan ay maxay tore baarayaan. Waxaa la socda oo hoggaaminaya dhakhaatiirtii ahayd maxay tole hormuudadooda gaar ahaan Dr. Jaamac oo ah macalin kulliyadda medicine-ka wax ka dhiga maadada halkan ay u yimaadeenna bixiya. Fulay alxamdu si fiican baan lagu soo dhaweeyey degmada Qoryaale. Maaha markii koowaad aan nimaadno, waa markii labaad aan soo gaadhno, aanu safar noocana kale ku nimaadno kal hore. Sidan oo kale ayaan daawooyin iyo baaritaan bilaasha iyo intaba aanu dadweynaha deegaanka ugu sameynay. Maantana xaaladda jirta ee dalkao dhan ka jirta ee xaaladda abaareed ee ummadda ku habsatay annagoo ka damqanayna, annagoo waxa weeyaan maxay ahayd toolay ay naga go'an tahay mar walba inaanu bulshada wax kastoo jira baan ku garab gallo oo aan maxaadannahay jaamacadda Golis oo aan maxay tole qaybteeda ka qaadanno. Ayaa waxay goosteen ardayda kuliyadda faculty-ga medicine-ku in wax weeyaan fiilkan ay u soo baxaan kolley. Marka waxa ugu weynay imika dib mashaakilka ugu weynay jira waxa weeyaan amaba annagu aanu eegaynay baahida caafimaad ee bulshadu ay qabto amaba waddanku haysta, taasoo ay keentay amaba ay sabab u tahay abaarta uu Ilaahay keenay. Ilaa 170 kiis baanu markaa aragnay, kuwaasoo isugu jira caruur marka in badan oo ka mid marka ay malnutrition yihiin, inkastoo ay nafaqo darro hayso, kuwaasoo aan ahayn markaa safiir malnutrition oo aan u baahnayn markaa in la dhigo ward la dhigo ee ah mail markaa ama moderate waxa lagu magacaabo, aan looga deynin ilmaha ee naaska la shaqsiiyo markay yar yihiin si uga badbaado markaa infection-ka amaba inay xanuun ku dhacaan caabuq ku dhaco iyo inuu sidoo kale ama shuban ku yimaado iyo in markaa taasina ay sababto nafaqo darro. Talabadan soo jeedinayna waxa weeyaan kolley waddanka way ku yar tahay waxyaabahan nafaqo darrada markaa wax ka taraya, taana markaa kolleyba xagga xukuumadda waxaan u jeedinaynaa markaa inay arrinka aad loogu baraarugsanaado. Anigoo ku hadlaya gudoonka waxbarashada ee degmada, jaamacaddan Golis maanta qura maaha maalin intaa jeer ay halka noogu yimaadeen. Marka si guud loo eego xaaladda dee Soomaaliland maanta ay ku jirto waa la arkaa. Alxamdulilah, Ilaahay baynagu mahadnaqaynaa, wuu inaga kor qaadayaa. Tan maanta ay wadaana aad bay wax uga tartay waxqabadka, tareerinka ay ardaydu ku wadaan, macalimiinta waaweyn ay wataan. Jaamacadda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sababtoo ah waxay ku suntan tahay waxqabadka, dadaalka iyaga ardayda jiilka ay soo saarayaan, iyo sumcadda iyadu ay aanay waxba cidna uga jeedin ay ku horumarinayso waxqabadka Soomaaliland. Maaha markii ugu horreysay ee ay jaamacadda Golis hawlgal noocan oo kale ka fuliso meelo ka baxsan magaalada Burco, balse jaamacadda Golis ayaa u taagan horumarinta caafimaadka bulshada iyo soo saarista arday tayo leh. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.